هدان اللي هشين ودينين ما يبان كرتو سبرت انك كينيسا وحوي وماشا عم كعيدك مع معاي ساعة وحاسيس الباك ما شاء الله وانا هول قلكي ادي ادبونا انا وسدا انا اسلام هدا افي عيه inaynu noqono wadaniyiin jacayl dalkooda iyo dadkooda in inaynu caruurteena baro wadaninimada iyo tooyinka haddii jira midan booka iyo dhaa iyo tuugada iyo dilka haddii fiirsi mid qabiil ku saleysan mid dalyara oo intuu waqtiga ka batay wax ku sameeyaan waayay dadka magaalada ku nool iska ba qoro jiray waxa la qoro jiray shakhsiyaad ama dad og yahay الأخلاق مناكسين ليه إريقاس عربي صومالي لبضا بقى وحويا واقفك دل كيسة يدد كيسة يدين تيسة وحقبت كيدا أي كم وقته دادك وحا وبدن عابا أسكرتي وحا وحا وزيرو دا غاركون قبائل بالوك يعني توبر وحا inaynu guriyeena ka taabagelino wadaniyada iyo dal shacaylka habadaha dhacay way tirsanayeen waa noo tirsanayeen hadii dadku u bataan naftooda kaliya cid u dhimata dalkan la heli maayo cid u halganta la heli maayo cid gaajo ugu adeegta la heli maayo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل واحد عنده ضيال كسر هذا برامج كهيميلا تدبالها وتدعو تان تلفزيون كإرادي هذا رود بنتلان تدبات كان برامج كوحانو ومرتيا قرايال يأبوانه كسوق بقلي بنيج بوجاك تصدحات يجروه ومجالنا جروه ما لنا صورنا في كسر ذي وحانو ويدين دونا قراياشان يأبوانه دان أو ككل يمين ملك ردوان أو سمالدو أيدكتو وحيا بها يكسر بنيجين أنتي وسعودي بنيج بوجاك تا sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmeen magaalada Garoowe sidoo kale waxay halkan ku soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay keenay bandhigga buugaagta ee Garoowe iyadoo sidoo kale ay noo warami doonaan meelaha ay ka yimaadeen iyo sida ay ka tahay wax akhriska iyo dhinaca kale ee murtida Soomaalida afkii hooyo Valeri oo sii dubar go'ayaa oo ay ishaaro degsanaysay waxyeeri aray bixin ba awl isku taxaluufin jiray hadda xitaa aray bixintii saas looguma baraarugsana oo dowladaha laga rabay iyaguna arrintaas uma soo jeedaan adigu waxaad qortay buug aad ugu cadartay afka hooyo buug afka hooyo wiil ha buug afka hooyo wiil marka waxyaabaha uu ka hadlayo arrintan abuu shaaciye ma soo galeysaayo ma uu wiilnay afka hooyo erey bixin im laga helayaa amirta waa mahadsantahay waa su'aal fiican waaye buugaagu ma ka jawaabayaa hiilka afka hooyo la doonahayo si dad baan ayuu xusuusinayaa qof akhrisanahaya muhiimadda afku leeyahay sababta lagu baahan yahay meel meel buu ka sheegaya intuu waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo itiraahdaa soomaalidu dheriga maxaa kuleelka ka keenay markaasa la yidhaha karka waaye marka kole intana aan maqalay ama noo ka sheekeeyey kayla dhaanta hadda af soomaaliga ka yeereysa dadka daneeya oo afkii waa baay baayaay afkii halis buu ku jiraayay waa waraydaas horey looma maqli jirin oo afku ha afku ma qornayn wax badan ma qornayn
أفف كلنا وانا وأقنع الله لكن قيل هذا سماع قاعد ما تجلين سكون والدنا أفكو وكب حي وكره حي وقرناء وبربار حي ما حيا هاي السبب سبب تعب سومالي وهاليس دعو تشري واي كميال كميال صنو أسوق عن قرنين وأنت وبرباري وأترمي وولي بأفف كلياته قال ودرس لي هاي يا غاري اسلح قلين اي تشيرين ما حي هاي سببته وحي هاي سببته لابو كو افكا هو بيس داتكا كو هلا مي بيكون ولاي لابو مي داتكا كونور لما ترحي تشيرين Somali kelia omiran by ahaye afkale malahayn waxyaabaan hadda oo yusu u soo qaaday mobile kaano salaam keenay iyo waxaan kaleeto inda sarcaadka iyo waxa malaakeenin markay eray walba uu yaqa arkaan magac buu u leeyahay ayay hal wixii ka soo horbaxa magac buu u leeyahay waa yaqaani magac Soomaali aroo bixin jiray magac Soomaali ayaga u bixin way isla yaqaani haduu nool yahay haduu ma nool yahay كل وأكتر وح ولد وحن مقع على هين ملة والله من دول بمقع بقوله يي من دول بسمد بقوله من دول بأس وح ولد وأكل قليه وهن إسلية قانين سدح وح كوبة بادي صعد كبدن وصوم على أي صعد صعد وح فائدة يي وح بوسع سلك قش كيو إني جاري سجارة إلا خفق صعنة يي halkaan ka baxaya safar buu tagaya hargeysa tagaya hargeysa mid bay ku sheekaysanayaan suugaanti iyo islaafsanayaan mahmaayhi baa la maqlahaya intii ka suuqiin kaasna waa baranaya ki hargeysa joog waa baxaya wuxuu tagaya gaaris uu tagaya ki kale xagga joog intii marka hadalki war xiriira oo isku gudbin bulshada dhexdeed aan kala go'lahay oo aan la tarixin ayagii dadkii oo dhan kaligood ya isdhexgalayaan warkii islaafsanayaan murtidi isdhaagabayada isdhaafsanayaan wixii oo dhan oo aan bar halayn marka waxa iska barwaaqo uu barwaaqo la saaro iska barbaaray iyo ah mushkiladan oo halista afku waxay soo bilaabatay dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyay iyo magaalo soo galkii waxaan Soomaalidu ay tiraahdo markaas ayaa waxay ruqta la soo galay dunida kale eto oo shaqooyin baan soo dooranay askar baan noqonay waxaan noqonay maartay darewal baan noqonay waxbaan noqonay wixii markaan dadkii ku soo dhawaaneen dadkii lacagna waa wataan afna waa wataan loo imaanay marka wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto maartay lacag inaan ku siiyo afkayga horta marka hore baro bas marka aad ku qasban tahay markaa ninka lacagta haysta afkiisa inaad barato ilaa shaqad rabta ayaa waa ku qasban tahay marka shaqad doon baan noqonay afafki qalaad baan u baranay nimankii markii dambeeyay af kaliya baray ahayd markii iskoolaad bay la yimaadeen iskoolaad qofkii iskoolka yimid waxaa laga barayaa iskoolka iyo waxa guriga looga hadlayaa isma laha wiilka ardayga waxa macalinku u sheegay iyo waxa hooyada u sheegaysa isma laha wiilka wareer baa ku dhacay laba af uu noqonaya marna macalinku afkiisa u kula hadlayaa wuxuu u sheegay miis maxaa la yiraahdaa hooyo waxa u taqaana macalinku wuxuu keenay wax kale uu u sheegay haye far maxaa la yiraahdaa hooyada farta waxba u taqaana macalinku mid ma wax kale uu u sheegay marka ilmihii waxa ku jiraa wareerkaas ku dhacay uu ku noolaanayaa cunugii Soomaaliyeed oo maskaxdiisa maarta kala qaybsamaysa tartiib tartiib marka afkii waa soo barxanahaya asagoo halistaas ku jira ayaa dawladda gacanka ay dhalatay marka waxaa la helay hal tiir oo tabaqaba shaca oo ah horta bal in la qoro bal horta marka hore in la qoro meesha lagu hakiyo wixii socday marka qorid baa la bilaabay qorida markay bilaabay wixii marka waxay noqotay wixii hore oo ina ka lumay hal lumeen ilaa 17,000 oo sano in soo nool meesha ku soo nooleen waxana kama hayn inta afkaan kaga hadlaya meey wax kale lagama haye qor horta intii hore hadda waxa hadda la hayo odayaashii hadda maartay abwaan yusuf u tirinayay oo tirada badnaa ba meel balse ka soo ururiyay wax la wixii wax yaqiin meel walba loo ugu tagay waa la soo keenay maxaa haysa sheeg ururiy ajalada la qaatay waa weyn hadla hadla sheega wuu ba ninki hadaa ka sheeg maxaa cumar ruux ma ah ma wax kale tiye gacanta ku qoray gacan ana indhaha ka saaray yoo gacanta ku qoday waxa ku aalay gacanta ku qoray marka wax waa la qoray waa la ururiyay waqtigaas uu xoogaa nafisa afki helay oo xoogaa rajay yeeshay
soo kacay af Soomaali waa markii kaliya oo heel helay dagaalkii markuu dhacay oo dalkii burburay waxba lama hanbayn ba dagaalku waxba ma reebin ba afna ma badbaadin maamulna ma badbaadin nafina ma badbaadin wala kala yaay yaaydaas uu galay markaasa waxaa bilowday afaf awalba diyaar sanaa aqoontoodii leh kutubtoodii wata lacagtoodii wata ujeedooyinkooda iyagu yaqaan cid la og maale iyagu keliya og oo diyaar ah goobtii oo bannaan dalkaas soo galeen hadda afkii jawareer ku jira waa labay waa barxan yahay xagga mid baa afbaxbaa kaga socda xagga waxbaa kaga socda waxaan ay ku sheegayaan globalization dhinaca kaga socda mawjado kaleeto oo fara badan waa ku socdaan isagii halkan waa agoon cid u maqan ma laha khiyaar maarata lacag badan wata iyo maarata cilmi badan wata kutub waaweyn badan wata waa joogaan halkaas ku dhex cayaaraya marka hadda wuu sii laalaadaa weli ma dhiman adigu ma weylisa marka weli ma dhiman yah nafti weli waa kusii dambaysa laakiin noloshiisa uu noolaada saddex waxyaabood bay ku xiran tahay sidiisaba af wuxuu ku noolaan karaa caruur inay jirto af aan caruur lahayn weligii ma noolaan afku sida uu ku noolaa ilmo ku hadla waa in la helo haddii ilmaha la waayo anu hadda soma weyn nuun maayo ragay rag waaweyn hadda af soomaaliga ku hadla annagaba shakina lakama qabo markay waxa laga yaaba afartan sano dambe inaan noolaan konto mushkilad male taas laakiin ma yaa ku bedelaya adu haddaad konton jirto hadda nooshay aawe qofkii ku bedeli lahaa oo meesha ka sii wadi lahaa male ilmiyaa soomaaliga ma la baraayo shaay annaga duruustiina la siinayay waxaa ka mid ahaa hay-ado ajnabiya oo london baa laga sheekay uk waxaa ku bixinaya oo yidhi ummad walba oo halkan joogta hindi pakistan cid walba oo shan cunug ay ka joogto lacag baan siinaynaa ilmihiina afkiina bara kan kale ingiris laakiin ilmihiina annagaa bixinayna afkiina bara soomaalidu waa diid dadkii aniga kale ma maqlsha dad badanaa maqlaya soomaalidu waxay tiri hoyooyinka waxay yihahn maya ayaa nalka baray marka hadda af soomaaliga hadda weeraraa ku socda saddex cuduraa haysa hooyadii soomaaliyeed baa diidan ilmeed afkii la baro xarumihii waxbarashada laga ooday albaabkii wuu ka xiranya ardaygii soomaaliyeed albaabkii waxbarashada waa ka oodan yah banaankaas u wareegaayo afaf kale waxaa lagu bara lakiin af soomaaligii waa ka xiranya hay-ad dowladeed oo u danaynaysa oo usoo jeedaa ma jirto saddexdaa albaab waa ka oodan yihiin marka hadda waxbaa nolol baa kusii dambaysa intuu sii jiri doono ma naqaano halis buu ku jiraa maxaa adugu ka qabatay ma waa iska hadla waa raadiyaal baan ka hadlaa qoraalkaasaan sheega qofkaa arko waa u sheegaa waqtina waa joogaa laakiin dee maarata wixii intii maarata dadaal intaan dadaali karaayo ismana dhiibahayo waan ku qanacsanahay waxaan sheegayaa inay wax sax yihiin qanac baa i wado aan ku qanacsanahay waa ii muuqdaa nalku waa ii muuqdaa aniga iftiinka waan arkahayaa meesha u dambaysa siday wax ku soconayaan indhahayga aada bay uga muuqdaan marka waxaasaan wadaa qanacaasaan ku socdaa waya aad baa umahadsan tahay barnaamijka waxaan kusii dhawaanaynaa qaybihiisa dambe aboon yiso adigaan kuusoo noqdo gabayo badan baad aruurisay qaar waad nala wadaagtay kuwana dabcan buwaagta aruurisay bay ku qoran yihiin oo siaad inoo sheegtayba laga heli karaa waxaa lasoo qaaday inay jiraan oo aad garowga kula kulanteen dhallinyaro badan oo abwaaniin ah oo hadda soo baxaya qaarkood qorayaal yihiin kuwa ay gabiyaan oo ay wax alifaan bal ka waran markii aad la kulanteen dadkaas fikir noocay aad qaadateen wallaahi horta aniga iguma cusba oo ma aha garowga qure ee deegaan kasta waa qabto dhallinyaro badan kala kulmaysaa dhulkeennana xilliyadii nimankiis dadkii sahamin jiray ee reer galbeedka ahaa waxay u yaqaaneen ummaddii gabayga ama dhulkii gabayga ayay u bixiyeenba magacaas alin u yaqaan labadii qofbaa gabi jiray ama labaduba gabi jiray waa hibo bulshada afka soomaaliya ku hadasha sugaantu ay leedahay marka tan garow aanu kala kulanay taasay qayb ka tahay waxase ay kusii fiicnaayeen in dhaweyd maan arag gabayada sida loogu luuqaynay si la mid ah oo iminka xilliyada dambe waxaa la tirin jiray wax la yihahdaa jiifta oo
لشيك شيك يوي عبدي يو مقاك حين قيا حي سمان دالان قد بني يشحمان دي ساس الله شك شيك لكن إمك هالكم والقل له غيني وحن حصوصتي إلهي أبن حارستي أو ظاهر أفقر شيء عدكو دي يو نمان كالي أين عدتكو دي حصوصتي صلى الله قل له غيني وذا إبنا من كستو صوكعة يعني عجب قارة إيا فجع قارة بو وقليني سبقو حضا إيا أما أقبي إيا أما أقبض بضين إيا أما مركا لأن يردو حلي قان خلتي أهنتا سبقو بضان تهي لماذا حالبو يكون بديه سوغانتا إنا قبيان إيا إنا وح قران لماذا بو يكون بضان تهي حلي قان وحانا أو السبب كل إيبا سمادو ويسكو ضياتا وبقاكتن لسوا بندق إيا إيو ميلا حانينا ويسيو ديري قليني مركا دائرتو آد بي حقا أبو هوليهين بدن كودو له حقيقة وضد ميل مرة هذا حقا مرسلة هاي هذا حقا اسمها سوغانتا هاي ضد ميل مرة وبحد وهو يعني هي أبطنا عين مركا أنا أقول ما هي ضد كي كسوا قيب قليما شور نبي كنت وي هذا بيو حسين ايين وده قيسين ايين وولاد عسنا ايين صدد اللي يردو قبيسو إيوه qofka daadiisi oo marka aragto iyo aragtida ku hadlayo oo aan islahayn aragti fog buu ka hadlaya daadiisna marka aragto waa qof yar oo aan weynayn dowre la tan iyo waatan jir iyo way dhalinyaradu badan hadana intii toddobaadka jirku ka hadlayo ama sidatan jirku ka hadlaya waa indheer garadnimo iyo himay lahayd marka waana ku hambalyeynaya anigu oo qoliyaha ee hawsha waday waxay ugu raadeen nala qiimeey dhalinyarada gabayadeed ala qiimeeyay ka waanu dhageysanaynay de wax naga yaabiyay bay waxaanu leedno oo maanaanarag dad shikraban oo malaa hore loo soo tijaabiyay ay u badnaayeen een marka saasan ana u arkayay in yidiila iyo rajay ku gelinaysa adigu xaqi afka marmar ka raja xunoole sidii ma kan ka sheekeynay sheegana sheegi oo rajada adiyo waxa walwal kugu jiray ayaa dhinacan kale eegaysa ya dhalinyaradan qabayga meedhan iyo saax u siidaynaysa markaas rajo weyn ku soo galeysa waan sa walaal inta ragga sanool yahay hablahaas isaga hadlaya inaano afkani inaano anoo lumaynay ha marka labadaba was dhinac socdaan laakiin waxa xaqiiqa ah afafku inta badan dawladda ilaashaa haday waayaan waxaan xasuustaa sheebo aad ugu mahadsan yahay maalintii la furay بندق هذا الخالص نحن هبت الآن وفد عبد الولي شيء هو بقول يديو حميد أفق محاد وطلقش هذا بس الآن ما أنت نحن هناك هذا قصة رئية أفق محاك هذا قصة نحن حميد بيشان صوص عطا أيانو دق حدق إن حرمه أفق يدقن يوحيابها صوتان الببارس ما كش قين لها مدة نسوي ودني وشاني ما كسوس عطا يعني ده حديقة وسام هين شيء كو ولا وده مغلي مركا هدي ما ملا ده هركسين وانو كه دورة كدمي يبا اي مك كاتشين ولا كسمي يجي نحمر وينو جين تشبوت وينو جين هدي ده ده على ده نيم كسوس كرنا والله ده نيا دولة ده ده نيا بس كي يكن اسكا شخصيات كاه وحي جوا وح كوبان مركا سبايته ووح كوبان وحي جن وده ده الشخصية وقف قدام تيسي كلام عصلي ناس لكن waxa uu baahan yahay baalkani in xarumo loo sameeyo dawladdu dhaqaale u sameeyaan dad ka shaqeeyo u gaara ka u sameeyaan dadka inta nool ee waxna qoonta u leeyahay soo ururiyo wixii hore ee la qoray ee la helay raadada la soo qaato markaas uu af noolaanaya bulshadiisi ay idee imika haddii magaalooyinka marto borderka ku yaalo oo dhami waa wada ingiriis london aniga maal maraya ayaan idii london iyo hargeysa waa isku mid waa isku mid baa wararka wararku yaa la dhadayay oo afgriisa iyada wala hayday bal hargeysa aan ka tag maxaa galoolkeed iyo jiicadeey ku qoran way waa wada intaas oo store waxa hadda baqar ka wasto ajaanib joogo oo afka loogu tala galay inoo loogu qorayaa ma jiro dukaan yar baan arkay oo jiinka jiinka la kooban sharato ma ku ama hirto ma marka yani waa dhibaato in haysata guud ahaan baa inta afka Soomaaliya ku hadasha waxa faa'iido waxaana wanaagsan waxyaabaha soo kale in la iska kaashado bulshooyinka ka dhaxeeyay in la iska kaashado oo
يعني سيدي أفكو ده دكان كستول تشوكو سماري تشوكت أفكو يكوهات ليس خساره سوى خساره أنا وضع ثابنا فإذا بسنا وين وضع لنا بركا بحنا كم تلين لحي إن ما ملاد حلس كسانا ونقال وصنايا وحرم وصنايا وأفكا حرم مريا وحكرنا كم تلين لحي ينا الله فدا ورفقا وقا ورباهنتنا ديك سنيس مرك قار تشبينيس مرك قار انت سؤريو قال الشيخ صدرس وكما تي جيبوتي وين اسمع له مركي وختبو قبتين سوق يري ددك و خوي ورباهنتا لو سمي اري بخن بوق دم با لا قور اري بخن لكن مشكله هو ما ديك سنيان نقول مركو ماشي سيكون نقدي اي هلكي سي كميس ورباهنتو وميلها افك نولاي كرت وحمد انا قرات علينا imka erayba aad loo isticmaalo wuxuu ka dhawaajiyay Soomaaliga kuma qorux badan jiray walimaa ay ka dhawaajiyay baa loo jiray ma qofka yar qeyliya ama dhigta la qabto arba ka dhawaajiyay ka daba loo jiray Soomaaliga meel uun ka way jirtay imka mar ruux wax loo yahay sida hebel ka dhawaajiyay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyay madaxweynuhu waxba kama dhawaajin madaxweynuhu ku soo guriyay noqday guriyay noqoshadu waa marka arigu dib u lumo arigu dib u lumay baa leeyahay guriyay noqoshadu marka eray badan oo saas ayaa jiray oo la adeegsaday warbaahinta adeegsatay warbaahinta waxaan ku cadsan lahayn inay afqan iyagaa ku shaqaysanay maanta oo cid maanta iyaga uga baahi badan ma jirto baal walba iyaga la taagan wariinka ku shaqaysanaye daryeelo oo ka daaya sidana horumarkiisa ka shaqeeyo inuu warbaahinta leenahay ka wasoo urunayaa afku wuxuu baahan yahay in loo soo jeesto oo xalana waata adoo ma san tahay waxaan Hassan Macalin barnaamijka gogoysan ku sii dhownahay in dadkaana oo waxay ka hadlayeen buugaag la qoray oo afka hooyo lagu qoray iyo gabayo la aruriyay adigu carabiga wax ku qortay waxaad ku xulatay aniga carabi waxa ku qoray Soomaalina ku qoray aku xidhan bay ayaa carabi ahay buugaygu horey aan qoray wuxuu ahaa diiwaanka gabayada Abshinur Farax Abshin Macalle oo dabaacadii si labaad ee scansom ay soo saartay labada kun shan iyo tobankii dabaacadii kowaad waxaan soo saarnay agoonka nool aan naxariistay amar ka soo saarnay labada kun iyo labadii kuwa carabiga waxa ku qoray xiise gooni uu lahay markii diiwaanka gabayada Abshinur Farax aan qorahay xiise gooni ayuu lahay oo agoonku wuxuu ahay dagaalkii ahliga markuu dhacay qofkii ugu horeeyay ama dadkii ugu horeeyay ku jiray siiba deegaanada caasimadda ay ku hareereysan oo gabay iyo murtidiisa suugaanid ku muujiyay dadkii isaga xigay si qaranka yeeleen dhaxdooda wax ka dhacay wixii macnaha la burburiyay oo aan dhaxal u lahayn oo ay makaatibta ku jireen xafiisyada ku jireen guriyaha ay ku jireen wax kasta ay ahaayeen hay marka dadku waa loo istaagay dad badan ayaa u riyaaqay waqti oo macnaha ay dadka dhinac socdeen oo dhinac kale ka yimid taasiir badan ama raad badan oo ku yeelatay wadan wuxuu ka qaatay marti badan oo ku jirtaayo diiwaanka hadda gabayga ugu horeeya waa Robdon xabartankan waa Robdon meesha ugu dambeysa waa Robdon laakiin dabcadan labaad waxaan ku soo kordhinay gabayadiisi aan ahay dhalinyaro ana ay dhaliyeen waxba laga qoonsaday jawaab laga soo bixiyo marka intu san dheeman bilo ka hor maran muujin ku kulna la naxariistay waxaa u soo bandhigay arugaysii inaan ku soo dari doono jawaabaha la soo bixiyo gaar ahaan gabayadii dhanka Hargeysa Soomaaliland ku socday gabayadii Zamzam xariis gabadhii Zamzam iyo xariga Sheikh Maxamed Ismaaciil jawaabteedana awayaan dhanka dambe ayuu ku yimid waa uu ku farxay wuxuu yiri diiwaanka ayuu qurxinaysaa waxa kan allina calaha diiwaanka ayuu qurxinaysaa ayuu yiri marka buuga waa sida gabayada kale ay la mid yihiin murti badan oo ku jirta erayo badan oo Soomaalida ku jira waxa macnaha cusub oo eray bixin ah aniga shaqadan ka qabto waxay ahayd aruurin kariya ma ahayn in saaxiib isku dhowaan ahayn dhurufii ku bixi gabay kasta meeshii waqtigii la tiriyey meeshii laga tiriyey in aan fasiraad u sameeyo shakhsiyaad tira badan ku soo arooray
rugo iyo goobo tiro badan oo sheegay ee oo aad u tiro badan oo ku dhibtood aniga sababtoo ah wadankeena ma jiro buug ka hadlaya goobaha iyo rugaha ma jirto markii lagu raayayaado macnaha maalan kuyo baro qofkaan aqoon kuyo baro laysma leh meel qaamuus ka fiirsan ma leh sida wadamada kale leeyihiin shaksiyaadkan sidoo kale inkastoo adeer sida dadka carabi wax ku qora ay soo baxeen manaa shaksiyaadka ugu muhiimsan wax laga taariikhahooda iyo xataa qabaail badan oo tira uu sheegay oo hoos lafa u sheegaya marka waxaan aniga ku taliyay in daraasad lagu sameeyo waxyaala badan waxa uu ku qaldamay wuxuu ku saxsamay martida ku jirta marka afka carabiga marka aan wax ku qorahayn waxa weeyaan dadka soomaaliya waa dad hodan ah soomaali wax ku qoraan hadda waxay afcari wax ku qoraan ingiriisi ku qoraan talyaani ku qoraan hadda waxay dheer yihiin adduunka meelasoo joogin male soomaali ruus wax ku qortaan arkay soomaali jarmal tira badan jar wax ku qortaan arkay faransiiska da weli maan arkan israa'iil iyo waxa qoran laakiin iska filo adiga marka taa mar wax annaga noo taalo mucaaradda annaga hadda noo taalo cilmiga xad male lama joojiyo laakiin shayga wololkiisa afka hooyo buggiisa afka hooyo u hiilayro marka sidaan wada hiilinaa waa barnaamijyada haddeer noo socdaan waata aad uu mahadsan tahay barnaamijka goysaan ku dhowahay qof walba iyo wixii uu inoogu dari lahaa aan weydiin doono hase yeeshee maxamed aan majaani siiyo bandhigii bugaagta ee garow intuu socday waxyaabii aad ka faa'iiday iyo bugaagtii aad soo bandhigtay waxay ka hadlayeen daqiiqada yar inaad nagu soo kabtaan shaaan waqtigii waa gogo-ah mar saddexaad waa maadsantay cabdirsaab bugaagta lagu soo bandhigay garowa ama barnaamijka bandhiga buugta garowa wax badan baa lagu kala faa'iiday anugu shaksiyan wax badan baa ka faa'iiday waxaa ka mid a inaan bartay dad badan oo wax ku ool ah oo aqoonyahana oo aanan ay ahayd inaan u safro ayaa fursad isaamaxday inaan waqti badan la qaato waxaa ka mid a xagga garbaheyga fadhiya madar cabdullaahi sheegu dor maxamed xuseen sabanyuus shaacir xalay waqti aada u fara badan baa isla qaadanay ilaa 12 baa isla gaaday intaas waxay noo ahayd iswareysi iyo sheeko kana faa'iideys u badnaa waxaan anigu kulli faa'iidooyina danaynayay taas mid baa ahayd iyo kuwo kaloo badan oo dad badan oo qaarkood aan awel iska naqaanay warbaahinta ama social media waxay yidhahda baraamijhad ku kulanto iska naqaanay ayaan toos isu aragnay waxaan ka faa'iiday waxyaabaan ka faa'iiday ka mid ahaa bugaag fara badan oo ay ugu adkaan lahayd inaan helo ama nairobi igu soo gaaraan ayaan helay oo dad badan baa meesha jogin ilaa 63 qoraan oo dhulka soomaali u degan tahay iyo dalalka kale ee aaday soomaali ka kala yimid ayaa meesha laysugu keenay oo qof walba uu keenay hal abuurkiisii wixii maskaxdiiska shambaxday waan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxyaabaan ka faa'iiday shaksi ahaan dhaqan soomaali badan oo aan hore u aqoon inaan arkay gabayada waxyaabaan arkay waxaa ka mid ahaa gabdho dhalinyaro ah oo gabyaya oo luuqda ay ku gabiyayaan iyo murtida ay sii deenayaan la yaabisid sida mishaar aad sheegay dad weli usan gabi jirin marka waxyaaba aad u fara badan ayaan ka faa'iiday bandhigga buugta ee garowe sidoo kalena bandhigyada kale ee la qabtana mar walba laysu yimaado waxbaa lagu kala faa'iidaa ayaaba laga faa'iiday waxaa ka mid ah tusaale ahaan aqoonta iyo dhaqanka iyo qoraalka oo aqoonta ka mid yahay xuduudin aysan lahayn sababto ah dadka soomaaliyeed meel walba ku kala yimaadeen waxay isu keeneen waxay ahayd aqoon iyo dhaqan dhaqan iyo dhigaal baa isu keenay marka taas xuduud ma laha xuduuddu waa siyaasad marka waxyaabaha laga faa'iiday ayay ka mid ahaadeen dad badan ay isku arkeen sababto haddii barnaamij wax kale ahaan lahaa waxaa laga yaabilaa dad gaara inay yimaadaan marka wixii la faa'iiday waqti yar kuma soo koobi karo
waqti waraana haya waxaan badan bihaadu soo bandhigay anigu waxaan soo bandhigay bogaarta san sheegay ee muqaalada xiriirka iyo shaki inshallah ayaan soo bandhigay buuga muqaalada xiriirka uu ka hadlayay habdhaqanka wanaagsan ee bulshada oo ay ka bilaabanayso dadku si ay u sheekaystaan sababtoo ah xiriirku ka bilowdaa sheeko sida loo sheekaysto waxyaabaha sheekada fiicnaya waxyaabaha sheekada xumeeya ayaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa buuggaas uu ka hadlayay sida telefoonka loogu xiro sababtoo hadda dadka soomaaliyeed ama dadka caalamka oo dhan adduunka dunida oo dhan ku nool waxay aada u isticmaalaan telefoon oo qofaan telefoon sidan way yaryahay dadka intooda badan ma jaangweyn karo boqolyo haddii la yidhaahdo inta wadata laakiin dadka intiisa badan telefoon bay wataan marka telefoonka isticmaalkiisa maxaa khaldan maxaa sa khaldanayn ayaan buuggaas ka hadlayaa tusaale ahaan waxyaabaha kusoo qaatay waxaa ka mid ah oo buugga ka hadlayo oo aan shalayna la wadaagay markii aan sharaxayay buugga isticmaalka telefoonka waxyaabaha khaldan ee la isticmaalo waxaa ka mid ah matalan marka telefoonka waxaa ku jira magacyo magacyadaas telefoonkaaga ku xareysan qaarkood way isku egyihin waxaa laga yaabaa inay kugu jiraan 20 cabdirasaaq laakiin ay ku kala duwan yihiin cabdirasaaq wax lagu calaamadiyo kale marka waxaan ku sheegayaa inay fiican tahay inaad iska hubisid cidda aada la xiriiraysid inay tahay qofkii cabdirasaaq aad doonaysay miyaa qofkaas inaad la xiriirtid mise waa qof kale sababtoo ah 20 cabdirasaaq adiga maaha tusaale weyn 20 tusaale aan usoo qaatay magacaas si ulama wadaadisha qof baa saaxiibka qof waxa laga waalid inuu ku yahay qof baa macalin ku ah qof baa xurmo gaar idin ka dhexaysa qof baadan wax xiriiraba lahayn oo maalin dhacday idin dhex martay aad telefoonka u gashatay gabdhaha laga yaaba telefoonka ku jiraan dabcan marka waxaa laga yaabaa qofki inuu yahay qof xaas leh xaas kalena qabsada marka ka waran haddii uu fariin ugu waday xaaskii uu qarsanayay ama gabadhii uu la sheekaysanayo rabay inuu maaragtay guursado fariintu u diri lahaa hadduu xaaskiisa u dira kawan arrintu waa qarxaysaa marka in waxyaabaha noocaas laga taxadiro ayuu buugu ka hadlayaa habka loo wada shaqaysto adigu xiriir oo dhan sidii loo hagaajin lahaa ayuu buugu ka hadlaya kaas iyo midka kaloo sheekadaaba mahadcelin halkan uga jeediyo dadka soomaaliyeed oo walaalaha iyaga ah oo ku nool gaar ahaan magaaladan garowga aniga gaar ahaan waxaa laysiiyey xushmad gaara oo la ii tixgelinayo oday soomaaliyeed wixii uu mudnaa baan helay mansabkeedii baa la iila dhaqmay tixgelin saa'id oo aada u badan oo kan yar iyo kan weyn iyo markaan baabuurka raacahayo markaan cuntada cunahayo markaan fariisanahayo yacani runtii tixgelin oo maaragtay aada moodo dadka in laysku ballamiyey oo kaleeto waa aniga shaqsiyadaydan ka hadlayo ayaan ka helay oo aan aad iyo aad aan uga mahadcelinahay dadka walaalahayga ah oo tixgelintaa isiiyey tixgelintaas dhiirigelin bay isiinaysaa hawlahayga hore uu sii socdo waan uga mahadcelinahay aad iyo aad baan ugaga mahadcelinay walaalahay waxaan kala tegahaya garowge yacni dareen runtii farxad leh waxaan anigu oran lahaa bandhigu wuxuu ahaa calaamado badan buu lahaa wuxuu ahaa horta kulmiye
bandhigii kulmiye bandhigii kulanka kulminta dad kale isu yimid meelaha la isaga keenay oo maartay isu soo urro qofba meel ka yimid marka meel dadkii bulshada Soomaaliyeed qayb badan oo kamid ay ku kulmayaan baan arkay oo si furan oo walaalnimo loo wada hadlay wuxuu ahaa bandhig wuxuu ahaa bandhigii wuxuu ahaa hal abuur qofkii hadlaba wax cusub uu ka hadlay qof marka maanta in aan saaxib odayaa saaxib ka qaamin xulaan war maanta kama bedaalis toban qof baad dhegaysanaysaa weli waa sii rabtaa inaad sii dhegaysato waxaa yaab leh sideeda subaxnimo meelahaasaa la fariisanaya ilaa tobanka ama sideeda habeennimo war lagu gaaray toban saac labayo toban saac oo xiriir ah oo shaqo ah oo kan ka bax kan gal kan ka bax kan gal dadku isoo maray inta aan laga xiisaynin aan laga dabamarayn aan qofna ka maqnaanin ka tegaynin marka runtii meel waxaan arkay shaqo waxaan arkay la wada rabo la wada leeyahay curin badan iyo hal abuur badan dhalinyaro Soomaaliyeed waxay meesha kulmineysay odayaal anoo kale ah iyo 17 jirro yaa fadhiyay meesha oo ka doodayay waan berber fadhinay oo maartay dooda wadaagayn mar ayaga hadlayeen marna waan hadlayno saas la isku ahaa marka meesha waxay ahayd runtii waxaan dhihi karaa anigu meel waxay u ekayd meel oo maartay bin wax la baranahay wax barasho oo furan oo maartay ummadii oo dhan yaa aqoon kororsi xoog leh baa inaga ii muuqanayay aniga runtii kama badbadinayo hadda inaan waxaan rabaa iska dhowro inaanan maartay wax buunbuunin laakiin sidaan u arkayay subaxdii san usoo fariisto waa fadhiyay maanta o dhan waa fadhiya hadda qof baa soo gala wuu hadlaa mid kalaa ka darano soo gala wax buu sheega cusub marka dadkuna waa ila mid bay ahaay marka aad baan aan waxay latna meesha faa'iido badan in laga helay waxaan u soo jeedin lahaa faa'iidooyinkaas badan oo laga helay inaan meesha lagu dadkii waa kaceen waa hiyo kaceen waa ismuujo qof walba wuxuu arkay inuu wax qaban karo inuu xuquri karaayo marka inaan la dayicin la dabagal lagu sameeyo wixii ay qoreen laga ururiyo dhiirigelin loo sameeyo la raadiyo inaan wixii maartay meesha ku demin laakiin hawl fiican baa la qabtay anigu waa ka mahad celinaya aniga gaar ahaan wixii la ii sameeyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalahaygay fadgarow oo yar iyo weynba si aada ii tixgeliyay odaynimo ii ku tixgeliyay aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijka gogadiisa aan taaganahay wixii aad kusoo gabagabayn lahayd iyo waxyaalihi fadgarow waa jimaad la kulantay nosako garowe waa dee marka hore waa ka hadlay imaatinkayga iyo soo dhaweyntii iyo aqoontii iyo waxyaabihii faa'iidada lahaa waan ka hadlay sidoo kale ragga kale ee asxaabtayda ahayna saasunbay hadleen intaa uu imika sheegow sheegay baa ku filan meeshu say ahayd iyo waxyaabahan la kulanay waxaa nagu hadhay un waa dardaaran dardaarankana qodob baa dhinac baa laga galaayo dad islaamaynunahay islaamkuna markuu meel isugu yimaado waxyaabaha kowka ah waxa weeye cabsida ilaahay inuu isxusuusa waxa aynu ka sheekaynayno iyo wax kaloo ka sii badan waa ka tegayna ta xuni aynu ka warwarayno iyo ta wacan aynu ku farxayno midna joogi mayno haddaynu tegaynana waxaa inoo eg oo rasmi ah inaynu meeshaynu ku soconno hagaajisanno tani ma aha tii rasmiga ahayd ta rasmiga waa taa inu ku soconno taa inaynu wax ka qabsanno oo usii shaqaysanno oo ilaahay raalligelintiisa doonno ayaa fiican ilaahayna islaamku markuu la hadlayay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu taquullaah حق تقاتي ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الذين آمنوا ولا تفرقوا بل إلا يحلي أي إسلامك حرق إلهي قبصدا بذوبة أكلا تقينا إذن كو إسلاما أنا حين حدي ماننا يعني وحا لو قبر يرتون يا وضد السحرة مكا وحا نورن لها والبهلا الدوية اللي هذين مشغول إساية inagoo qaawana waa nimo inagoo qaawana waa ka tegaynaa nin waliba wuxuu ordayanaa wax allaale waxaynu iyadoo sidaa u camiran oo saa u siraadanba qof walba laga dhex qaadaya dee qof waliba cabsida ilaahay iyo godkaa yare uu gelayo camalkaaga mooye halkan hiil casaba joogin
waliba amalka dadka yar u galayo inuu u shaqeysto oo xanta iyo propaganda iyo isku dirka iyo dambiga iyo waxa daaynu iska dhigay waslaabnimadeena oo soo noqday ayaa dardaaranka iyo aniga yahay oo waana jidka ugu sarreeya ee qof bini'aadmi ka hadlay aad waa sanad waxa horta warkii waxaa dhameeyey waaninta iyo aqoonyahanka dhameeyeen laakiin waxaan sheegahayaa in bandhiga buwaagtan uu ka dhashay barnaamijyo kale oo farac socda ay ka dhashay hadda idinkii bandhigaa naga soo qaadatay marka waxa weeyaan meeshaad ka ugaarsateen berida badan leedihiin shalwaalan lahadeen waa waxa ku faraxsannaha weyaan intii yareedo dhowrka boqoleedna aragtay ka badan oo dadkeeni soomaaliyeed afka soomaaliga ku hadlaya dunida daafaheeda jooga ayaa fiirsanaya waxaa ka dhashay xarumihii aqoonta iyo waxbarashada ah ayaantan markii oo xoogaa yar waqtigii la nasalahay sida dalka noogu muuqda ujeediin hadda iminkan waxaa ka nimid aniga iyo saaxiibkay amrumayo mu'asasat almanhaaj ee ka nimid oo 150 dhalinyaro ah wiilal iyo gabdho ah oo aan ka wada sheekaysanaynay habka wax loo qoro iyo ay humuum badan u qabeen ay su-aalo badan kasoo jeediyeen aan ka jawaabnay anaga markaan tegeyna waxaan u malaynahayna inaan dadku wax u saydeen wax barayna laakiin waxna waa soo baran anaga marka waxaa ka dhasho ka daran ogwaaniinta gooni loo kala xadahay loo imaanahay geesaha lala galahay dad research sameynayo oo baaritaan cilmi baaritaan sameynayo oo ka yimid Puntland meelo ka baxsan qaarkood aan arkay ka yimid magaalooyinka Puntland ka yimid oo kulligood weydiisanaya khibrad iyo waxyaalo iyo buwaag badan meesha inay ka helaan loo soo dhigay marka dhanka buwaagta oo sanadkan wuxuu dheeraay berita waxaa jirta maalan dad cilmiyeed ku saabsan keliya dadka qoryaalka af carabi wax ku qoran buwaagta marka buwaag badan oo carabi lagu soo qoro waxaa cajiib ah buugii ugu dambeeyey 4 maalin ka hor buug soo baxay ayaa ku jira oo xarakaad ka sameeyay fi Soomaali ka hadlay oo qoray baaxadka dhalinyarada ah Anwar Axmed Mayow oo qoray buwaag kale oo leeyahay oo lagu soo bandhigay buwaag taariikh Bardeera oo sheekh aadan sheekh Sacid oo qoray safxaad bin Soomaal oo say naftiisa mucaaradka lagu soo bandhigay oo kaatibtina abdulqaadir Sheikh Maxamuud oo muu soo dhigay marka dhalinyarada tiro badan ayaa aad iyo aad ugu faraxsanaa qaarkood waxay yiraahdeen safarro badan aan geli lahayn inuu gaabtay xiriir badan aan kala qaatay marka macradka fikradda macradda fikrada badan ayaa ka dhalatay qorshihiisa qorsho badan ka dhashay ilaahay waxaan ka rajaynayaa qorshahaas inuu naxiiyo waa tahay adoo maasantiin waa tahay daawadayaal barnaamijkii Himilo oo todobaadkan aanu kaga hadlaynay si aad daawateena ay noogu martida ahaayeen abwaaniin qoraya iyo aqoonyahano ka qaybgalaya bandhigga buugaagta ee garowe oo markii saddexaad garowe ay marti gelisay intaas ayaan kusoo gogoynaynaa barnaamijkan waxa Cabdir Saqaad la socodsiinayay aniga iyo abwaanada iyo qoraayada iyo aqoonyahanada halkan igula sugan ba waxaad leenahay inuu bedeliyo